Tolteco ayaa shir jiray oo ku qabtay howlka shirarka ee dowladda hoose xilli ay halkaasi shirar kala duwan ku galeen. Xubno ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin dowladda hoose ayaa maayorku waxa uu halkaasi ka sheegay in ay bilaabi doonaan dhismaha wadada 150-ka. Waxa ugu baaqay bulshada ku ganacsata hareeraha wadadaas iyo sidoo kale dadka ag deganba inay sida ugu dhaqsaha badan laga guuraan haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Jidka 150-ka in la baneeyo, halkan waxaan baaq uga dhahayaa cid kastoo gaari ka yaallo iyo cid kastoo wax ka yaallaan muddo 2 toddobaad gudahooda inay kaga qaataan wixii kaga yaala. Waxaa la aliyay wixii halkaa loogu yimaado 2 toddobaad gudahood waxay noqon doontaa inay noqoto waxay dowladda hoose ka jiido aan magdhowna laga bixin doono, iyadoo intaa ka dhan aanu hay-adaha sharciga soo marin doono. Dhanka kale maayorka caasimada Hargeysa ayaa digniin u diray Gawahadhi uu sheegay in ay si sharci daraa qashinka u guraan. Waxaanu sheegay in ganaax adag laga qaadi doono. Waxaanu yidhi waxa weeye sidii shirkaduhu ka hadleen waxaa jira gaadiid sharci daraa ku gura qashinka oo meelaha bannaanada kusoo daadiya. Gaari allaariyo gaari kastoo noocaas ah oo la qabto waxay noqon doontaa in la saaro ganaax culus. waana xaaraan inaanu gaari aan sharci u lahayn oo nahayn shati shirkadood u shaqeeya intuu qashin magaalada ka qaado meel aan sax ahayn u dhigo. Dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa laga yeeli maayo qof yidhaahda qashinka layga qaadi maayo waana laa geynaya. Saa la socotaanba sharcigii wuxuu ka socdaa baarlamaanka. Intaa waxaa lagu sii shaqayn doonaa bayloogii dowladda hoose lahayd oo qof kastoo qashinka diiday u dhiibay shirkadaha lagu hogmin doonaa muxuu ahaa maxkamadaha. Kulamada kala duwan ay yeelanayaan maayorka caasimada Hargeysa iyo golihiisa deegaanku ayaa waxay ka mid tahay tallaabooyin ay doonayaan inay ku horumariyaan bilada caasimada iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ay u qabtaan.